سومري oo ahaa madaxweyne ku yimid hab dimuqraadiyad dimuqraadiyadna uga tagay Afrika oo wali aan fahamsanayn wax dimuqraadiyad la yiraahdo marka hadee markaan arkayo subax walba macnaheedu waxay tahay in lagu daydo oo dalkaan uu gudbay dimuqraadiyad oo runtii aan doonayno inaan horumarino dimuqraadiyadda taariikhdeena mar walbana aan xusno uu sanaka ahaa astaan wanaagsan